Hang on to your seats. Everything is about to change. maxay rutin maxay ninka galabsaday wariya gabadha indhaha ka fur waxay aragtee xay mudane indhaha ka fur mugu dhiino wariya xay mudane naga furee idigay sadinka maxay soo afnu lacag darteed wariya ninka telefoon mu dirtay ha mu dirno mudane si fiicna muxuu isan wartay sheeg atri shoorkay bilaaw aniga wiil ayaan jeclaan jiray wiilkaasna gurigeena ayuu imaan jiray waxaan u malayn jiray anigeena uu imaado balse hooyaday ayuu u imaan jiray hooyaday uu raadinayay ka waran masaxay mise uu qaldan yahay ninkaas abartaa anas la kulma sumaa ha sheekadan waa sheeko saddex bil ka hor dhacday intee ka dhacday sheeg iswiisar intee ku taalaa ayuru bay ku taalaa hataa aawayn adiga ninka qasadiisa inaad ogaato maarta mise aniga qasadeeda intuu degan yahay familkiisana halkaas ayay degan yihiin shirkado waaweyna way ku leeyihiin micnaha ninkana waa nin lacag leh lacagtiisana saa'id ayay u fara badan tahay saa'id u fara badanta maxaa ka wadaa micnaha taajir waayna duqaas ma ay jeclaatana see camatan maya aniga duqa ma jeclaan waxaan jeclaan miirka waa di
سكنين الشركة دبش الشركة دسكو شاكل مو الشركة تبغلك الضباط أي ليدها وقو مدنا كدر سنين سهل أين أي العكس سيدا سوقوا الشكتي لدو محيربتا كرسي قاس كرسي قاس أنا مركين كفادي سقيم اللي لكن هدانا كفادينين نص ما جوها ينقولي لكن سهيلو من دتك شركة دينا العات كدر صدي العات ما هو قلنا العات بدن أي أيد وبرنا قاضي قفك وقلادنا وقلادي قفك وديدنا وقالوا حنجبيها مركب ما حاسة مينا وحي ربان حاسة مينا نقولي يعني كي وركوض مكجري كرسي قال أنا كفاديه ولي وحي كلو وقادي قبل هذا الشركة دان لباطن إني كلها ده بقول كيبا حدنا الشركة إس إني مانو العات إذا بنجي أدو أو رونسد مركب تاسن لباطن وهي الساعة عندك وحاسة مينا ما قرنا عيب يفتح ويجي سكو قادي معيك وقاوي نكاس وانين العق يا ودلي مسكحنا ويقول لي ارتحي وحربنا لا تكون مقلين اي اصيب وقادا يا وي مرك بدو بدقية برقي وابنين ديدي مرهر وكتشتي انتو دون تساريين ان او كول كاقب تسكداي عندما لطول بدا ننكي كو وقادا برقا لقادا ويلكي قالوا وعو asaayga dhicay ha ku fududaan wiilkaagi ninkaas laga maayo inuu awood ka badiyo sababtoo ah ninkaasi markuu socdo kumaan ayaa waardiis markuu seexdan lehdan staff macnaa staff asli weepana swataamo ha qori wax ma taray aqliya wax taray ila dhaqanka bulshada warkaas dhan idinku iloobin ma leena laakiin aniga ma iloobin sarataati ay waa min sanad mid xusuuso taamus shirku waa xirigan ay oriya adiga hays dhaqeejin gacmaha korutag korutag gacmaha hays dhaqeejin oriya soo jeeso sigaarka tu gacmaha korugad tuur sigaarka gacmaha korugad warkayga maqal korutag gacmaha korutag ورا يعني سوق مدين سيجارك تور قعما كروخات كروخات قعما هذا تور سيجارك قادو امرك امرك قاد قعما كورتا حبدايني كم معقول ما سيقول علي وسع لك امر ذا انا اركي اقصه
ey adiga maxaa aniga isoo afduubatay ii sheeg oga rabtaa waryaa waxaadan ogeyn afaareyga iyo shirkadeeda waxyaabaha quseeya qofkii soo fargeystaa inuusan iga badbaadaynin oo marnaba habada uusan dib dambe u arkeyn laakiinse intaas faaida ugu jirto waryaa habada haddii aad sidaan ugu baqaysid maxaa horteeda kusoo hortaajiyay aniga shiishkayga ma qaloocan si ku talagala ayaan xabad kaaga lixiyay haddii aan lugta kaaga dhufana lugta ku jabaleed haddii madax kaaga dhufanlaana mar horaad dhiman leh wiir aniga hadal leex leex iyo war badan ma aqaano si toos ayaan kula hadlayaa afaaraha familkayga ka baxa haddii mar dambe afaaraha familkayga aad soo fargashad waxaad ogaanaysaa hawada inaan kaa qarin haddana waxay kugu jirtaa dantaada inaad raacatid haddii kale waxyaabaha iyo nooca isticmaashid si ka daran aniga ayaa kula dhaqmaaya marka dantaada ogow iga fogow intaan nolosha kula rogin dabeecadayga aqoon uma lihid maanta mid ayaan kaa ilooga qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay saddex waqti uu wax cuno saddex waqti uu wax cabo iyo meel nabada oo raaxo leh inuu wax ku cuno ku cabo noloshana aad bay u weyn tahay noloshaada iga ilaasho haddii kale waad fahmi kartaa hadalkayga dadka qaar aniga waa la yaaba moogta adiga joog joog celis muu yaqaanay in la xirxira mooye habarteeda ka taa anigana ma xirxiray dabeel hadday qabaan debaan ku daraa ha darsadaano kaali garkii kaali soo fadhiiso horta waxaa la yidhi adduunyada waxaan la arkaynin male anigana rajadeeda waxay ahayd miiskan ilmahayga aniga dhala iyo awowa kuwii u ahaa iyo waalidka kuwii u ahaa inay ila fariistaan oo wax ay la cunaan laakiin dadkii yaaba isbedeleen aniga riyadeeda way rumeen weysay marka waxaa la yidhi qofka bini aadanka markiis gawowo ciyaalas dib usoo noqaha ciyaal markiis noqdana waxaas jecliyaa waalidiinta inas arko waxaa laga wadaa ciyaalka ay ciyaalkiisa dhaleen isbuuc haddiin ku darsado toddobaatan in shan jiraan naqaha waa ku baryaa midaan kaa codsaa ee dadaan ii keeni kartaa waa ku barya oo ceebtana u dhigtay meed ilowday adiga haddaad ilowday ceebta gabadhaas ina u dhigtay aniga ma iloobin sehelkaasna inaan ku cefiyo shibdhe aa ka maqnaay oo baxday ma baahiba haysay wax walba waan hayna waanas tigsimaad ma leh aniga hore maxaan guriga ugu buriyay ma taqaanaa amar la'aanteeday aroostay ninkaas qofka bini aadamkana waa khaldami karaa khaladkayga maa laygu qaadaa dibbaa laygu soo celiyay gabarta aniga waa rabaay aabe si dantaada aad u gaartay aniga walaashay lagama yaabo lugaha inaa qabsado marnaba ma dhacaysa taas haa laakiinse aabba ha iloobin fartaada go'day filiqfiliq kaaga ma dhacdo qoftana waa walaasha anigana waa aydiday awowana waa gabadhiisa si kastay noqotay in la soo celiyo haboon gabadha haddii guriga si sharaf ay uga baxdo waa la gartay waana la qiimeeyaa balse tan sharaf dara ayay guriga uga baxday weliba ceeb ayayna joojisay annagana sanad walba dhalashadeeda hadiyad baan u dirnaa hadiyadiina way soo celisaa marka taasi maxay faaido leedaa waana ceebaysay kolley aniga inaa cafiyo lagama yaabo igaarkii eedadaa ma keenaysido anaa keenaayo waxbaa ka baqin waa maqloosin balans iga qaadi waana keenaa wiilkayga waana toogaa fadhiisii kistoo yar waa wareeru hayaa ayoy आकाश से जब जमीन पे उतरा किया था खुद से वादा कबीरा फकीरा का तुझ में जुनून है सरफिरा जरा तू सब ये जाने है तू फातू mudane meeshaan waxaa la yidhahdaa bangalor ewel magac kale bay lahaa jirtay habalse waa laga bedelo bangalor ba hadda loo bixiyay idib waa kana sawirka eedada
ninkeedana waa avokaato dowladdu avokaato ay u shaqeeyaa balse guriga ayay ka talisa oo iyaduna waa avokaato kale weliba waxay dhashay saddex gabdhoodoo aada u qurqurux badan saddexdoodana haddaa kaa sheekayo meeshaan kuma soo koobi karo waa hable aada iyo aada u wanaagsan eedadana waxaan ogeyay migu dhimi qabta sarabta adigale macnaha wax kale maadeen ku sharaxay waxbaha ii sharaxin sharaxaad uma baahniya eedada gurigeeda xaggee ku yaala ay sheeg ee isku guriga baa tihiin sidee u jiraan mudane mayguriga gurigeedii miyaad rabtaa waa kasa halka wey nakeen mudane wa isku darsoome baa naarayn gaariga aw gaarigiya waaluqman ku tegayna meeshaan rabno waaba iloobayba aye kanaan qoona gaariga anaa iskalne meeqaa ka bixisa 18 milyan naarayn waa maqashano xoje gaambagiya tag qaada lacagtaada shilanyeena meeshanan war ma qaadana mise waa kaa celiya lacagta waa qaadana ha waa iska qaadana taksi taksina waa lagaa qaata baa mudane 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 mi maqasha mudane maxaa ku dhacni waxaan isbitaal isku geynaa toban daqiiqo gudahood daa isbitaal ku geynaa kan wuu dhimanaya kadibna eedada asaad bay qaadeen saadigna waa lagu dacweynaya baxarna baad galaysaa ma fahanta mudane amos lacagtaada hadda gacanta kuma hayo waqti isii waan ku siinayaaye waqtian sii ah meeqa sana aan waqti ku siinaha waqtiga ma soo ahaan leh lacagtiyaan u baahanaa yaaqi meeqa maalina waqti ku siiya maalinta waqti leeya seeca mal indhaha maxay usii kugoosaa indhahaana waxay soo masayaan roseta gaduud mi waa ii gaduud yahay waa cabsi yahay mi hoy anba indhi kama unoo qabaa waa gaduudi karaa ma fahantay waxa aad samayn karta samee anaa halow adinka waxaan kala yaaba dadkiina dadka markii deyn kala tino tutugaysiin lugaan qabsanaysiin haddaba waan keenaa briya keenaa marka lacagta qaadatiina telefoon xataa maka qabaysiin aan hadda iidhi guduudina mahino armajoogtoo lacagtaa masii sido fiiri duqaa isbitaalaa siyaala allah wadnaha laga qabtay mago nasiibkaa qabtaa waa kuu sheegay see camal qof oo deyn wuuleba iska baxaya asoo xataa tuugto mina see camal dadkan xoog bay wataan anaa waxay dhiiba aan la gardaran an ma martaba deniba tansan yeelayaaq maqaniina lacagtii waa kana waa gacan gashay laakiin shaqadeedana ka saar qorshe kala tan u degaan kula si lacagtii uma qaato ma ka haray dhedheshan uu haray balna waan ku dhawa mi jiha midka wanaagsan oo laba kilomitr u jiro ayaa jira maxaa u geyn weysay maxaad kan u keentay ii sheeg bal adiga marow cudurkaana koleeto markuu imaado isbitaal weyn ma laga gaara ninkaagana ninkaana ku badbaadiyay u mahad celi asaga inaad sadan u gashid maahan baa naagtu maxay ahayd ninkeeda baad badbaadisay meeshay mahadsan isku leed adiga bay kugu qaalisay wax garad hadday ay ahaan lahayd danta iguma kala filayn halkaan ina imaado aniga ninkeega barkaash inta yaa i keenay aniga is adiga boorsadeeda 2 milyan lacag ayaa ku jirta 1 milyan ninkaas waa inaa siisaa isbitaalkana si degdeg ahaa uga tago hayaana u sheega jacaylkayga dartiisa ayaa shal lacagtaada uga soo raacday maantana ninka aniga i badbaadiyey oo daqiiqadan kula hadlaya dartiis aan ku helay ayaa abaalka sidaan ku gudiyo miya ah naagteedii ma aqa waxa kugu sameeya ani sidaan inaa iska bedeshay ayaa wanaagsan ah anigana xanuun xun ayaa ahaaya hoy waa lagu cooya ba'a
لمبركي بس بعد رمضان تليفونك هذا حفر نادو هذا كان كل لين هاي رمضان هذا لذوق كافر ديار نرشان كافكينا ما قاعد إيش داوي كاس دكتور رال نخ شندرو محاكش دركم لاش أو شيء وحنا الدربل انت كان وقت الدربل ايشك كان رافي انه يقول سيد دبي ايو جوبا دبي ان دربل كان الشيخ ايان الشيخ شيخنا وليك سو صاري هذا ما كسو تك مس انا كسو بري وليك سو صاري سبب سببته نيك الشيخ حاسك ايان وبي كسو بالبادي ايغو ايدو قوس سبيا وبي مركا وب البادي سادفت ساعمل دبي وبي مكيال بي بط ايو حكيال ماشي لو دبالا ماشي لك الله ما ها واسكو بشينه أنا كسوب البادي. بس هنا ذيك بدأت أحسانه صميسة بيه. حالا كين سي. ما حالا قبري أحسانه بس صميسة ساعة مني في عنا التاين. مية الشرعي عربت ويا لا يا وحو يا إنك الناك تيس إساق اللي فيرين كاركور كيدان إساق كليا تابان كارمك أنا خلط كاس أيام كل قاكا سيدا نين قبوك علي. شرعي عربت كلمة ويا لا أدونك ناس ويا لا ناها إلا تابت كل العيب. ها وصح أدونك لنا ويا لا مركا سيدا درت الشيق الدوبي كتلنا يا وحو يري ترحيل بات هاي شرعي يا تحد قذبتي العقو سوسي مركا ترحيل يا اللي هلقنا اللي وكينا ها مرشان ساس كل أدورك محان يوسو عن عينه سوا إيكو عمل سي أنا أفعنا بوسو العينة يا هيا ها بعد كي بيبي ورهدي بوسن كذا تقول سمعت كيف هيدا إيش هيك فائدة إيش كذا فائدة قد فائدة ما يهسا إيش هيك ما هي يهسا بابور لما مليت جوا من كوه هيا ما قرتي وفائدة وين قبس فورا سامع آه ترى ولكن يا كيني ترى ولك من جوا وما خي ما هو نشخينهم بابور نشخين نسوا ملاها ينو ساسوا ها هذه يا تام مركين شيك أنا أنا حانغ هوا ذنك صور دعها وان كحناي هذه مدلس أياتاي سامع اسمع نعم ما دلوا نقل دلوا هذه شغلة اللي قاعد يبري أنا هذا ضروري إنه قت ما حد كقف تقول كي أنا كشقة إيه هو أنت بوما هيستو أنت صدي أنك هلا أحسن كأو حنك قلت ما أنت كده تعب جر ما قصلا عبي ويا بمع صعبة قف إسكي ماذا ما شغلة كسيان تكمل ودية يا تينا الله ساعة عمر سوا عمين إجران النقطة ما قاعد كشقة هي لعك أنت عم فيرين بنكي ما خا وجرت العك على فيري ببورصة دي ساسي فعم وفيري بني سوا شقة تانية Thank you.
gabdhaha marka gabdhaha mar walba xaaboon agtooda in laga agdhowaado haddii gar u baahan yihiin garab la siiyo gar mugsi ha se camal aad ma baqaysid mi xishoodkana maka dhamaadsaaxib berika mala ani markaausada kadib naagkeeda waxaan u qaban lahaa tababaran sii qaadbarasho wanaagsan gacan inaad qabatid ma rabo waxaan rabaa isteenika baabuur kale inaad qabatid mafahanta wax kale mamnuuc waa mafahanta caadi waay jandu gabar gabar habkaa u cayaadaysa aad baan ula dhacay maanta o dhan aan ku daawanayay waaba kaa leexan waaye saan kuu daawanayay indhahaba i daale qof kale hadduu kuu daawanaa saan kuu daawanaya waxaanba ka baqayaaba maragta wadnaha inuu istaago marka khatar baa tahay aad baan ula dhacay ciyaartaada fantastic adiga darawal maa tahayna dubayaas darawalka ahaay waan is arki doonaa qamo waa maxay waxaan gabaneel waay laba mar haddiis yeera inaa iimaadood gudaha soo gashadaa lagaa rabaa okay saddex jeer hadduu yeerana maxaan qabanaa saddex jeer haddiis yeera maxaan sugaya banaanka u baxa soo ma fiicnid wax maa ku gaama fiicna iyo qabo gacansi maxaa kugu dhacay qamo yaqe maya adiga soo ma dhihin gacan ma qaban kartay sterling oo keliya ayaa loogu talagalay lee adiga inta wax badan ma joogaysid mmahay dhihin ul wacan halo may maqlaysaa dalabkeeda sida u dhaqsiya badan ku keen ma garatay kaala ninkan yaa waay darawalkii maayno ninkii walaalka badbaadiyey miyaana wiilkan wuu dheer yahay wuxuu egayaa kuwuu basketka ciyaaro saas hadday tahay saqafka saro mana soo titirana hayse camal wadaadan la wacabe si wax u jiraan ii sheeg maya wax waay walaalkaysis waa caafimaad marka wadaadada saasaa loogu waci haa wax yar madax ku shubaa jiraa marka tartiibsaas miya malin wadaro dalabka kaanba dalabka caafiiriya waa kana dalabkii wadaadka iyo dalabkii guriga se camal dherer badanaa sokortiina caawe sokorta jikada ayay unsigina caawe kor saaran yahay ya maxaaga finosa soco unsiga soo qaad anma soo qaadaa waraa socon ku dhah shaqada maanacle soco xaggee laag xaggee qolkaas ku jiraa kor xawaajiyeerkan mabi xirmooye maxaa ku dhacana mahadsanid iyo waw maxaa dhahay maxaa dhaca ninkan maxaa waayena gabana qolkeed maxaa ka dhatay gedihan ku dhamay adiga memoriga maa kaa dhaqmay kaale adiga soo ima dhihin orod ka doon kor wuxuu ku dhamayeene kor iskasorti ku dham iska soo tuunay in sheeguna inaad dhimat maarta tan camal maa la sheegaa adi maa xishootid iya aniga maa qaladka iska lansaa qolkii igu soo galeen adiga marka lagu jeedo wiil sharaf le ayaa lagu malaynaa aniga maxaa laga xaganaa aniga waxaan ogahay shiyeeri marka la furaayo qalad laakiinse marka la xiraayo qalad inaysan hayn ayaan ogahay laakiinse haddii dhib u aragtay anaa xalinaayo maxaa dhacay maya wax kale ma aha gacma gacmeedaas bilaaba macna ma sheegi karin kan macnaha waxaa raba shaqada laga buriyo no anaa sheega anaa sheega shiyer maya maya kan shaqadana ka saara qof walba wuxuu caqul yahay aniga waan ogahay ogaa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 a
ayada. Salaam alaykum.
معشوطه يعني وجعله لكن معاوي قعدت لهم وسخه يجي الاكتفائي كان عمل انا وباسم عندنا فيري ميدان كوشيغا انت السليده ما لو بدي دكاتره توديدين انت وحا لو بديا قدرت انه عز وكنت انا وحيلي شهرك كخوف انت كلا يسودو معنا علي دلبات كي واي نيكا بوكنا نسيب كيس خبات سراو هادين تم هاي جير علي سامعنا هاو اسكي دراول كاي بعاوي انت اسكي باي وريا دراول فير تسو جوغ فير شارو خان ما ادير كيس ادي لوك تاس ميسي سار تجورا لوك تا شارو خان ما كنا الوريا دراول هنا تاي وريا انا تريا دوي كودي ساد باور يرو عدم كودي وريا دراول هدي لدك حتى دراول اس جوغا ميس بدلايو وريا دراول تاي مدانة دراول او نمبا كو كيني واكنا ايك badana aniga dareebal uma baahne dhaqankooda iyo dhaqdhaqaaqooda uma baahne dhaqankooda duwan xataa ku haya wa kana daabo fiiri waa darawalada ninkaana tareebo wada nooc baa noocan buu dhaqmaa fiiri habi waa darawalka hore ninkaana waa darawal kale si fiican u eeg waa fiiri soo dhaqmay waa tabiicad manoolaakiri nafta adaan ku hura niyada ku taala kan ka roon nimun ka mari bas wey bas kan kana eeg kan fiiri dhaqankiisa ثاني اسرعنا ما كنت اعتاق الوضوء كان هو تكسيله اري واحد ما كو شيغا ادا غاري غورتي سو يستاغان وا كوغو نبر نبا حنكا حنكا سوغا نيق نيق اري غا حمص انا خجو دو واي دار حتى ما كشتان ما كنوع انا وا دراول قطره شفت انا نوركا واركا بيل اوكي ما حيغ هاي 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 كان وا بانيك كان اديغا ماها واني كان رب ان اسك دغتيد او ارارع مغعيسه اكاش بالا دها وان القطره نوعيس كلو دقم با كليا هذا تدراول انا نقطه كان دبقلا ميا انيغا waxaan rabaa adiga inaad aniga inta bakashid amarkayga ku socoto maxaa ka hadda qabanaya baraf ii keen orto haye waxa ay rabaan iska sheegay madaxiga xanuun jeen kuwan waa kana baraf kan mudane waxaan ku weydinaa eedada miyey ku soo dhaweysay ahaa si waxaan ay soo dhaweysay saddexda waqti filmkan waxa lagu tarjumay studio curo filmka caafimaadkii ka fikirta hatta kaban xiralla ayda ka fikirto eedada ma ku soo dhaweysay kulay wajigaaga ina aragta hatta xiso kuma hayso ciid marka yaabadana shaqadaana kale tu waxba kama faa'iideysaa marka waxay la wanaagsan iska dhaaftay lalmi kan lalmi ee lalmi ah mudane oo ku bariya waska giftama sax fiiri ninka isbitaal hadii la geeyo markuu caafimaado uu ka soo baxaa isbitaal Soomaa hadda isbitaalka ma uu noqonaa waa maya noo marka anaga hadan la eedday halka maxay ka soo doonayaa soo qalad ma qalad weyn kan hadalkiisu waa khaldan yahay eedadeena aniga ayaa dan kale iyada dan iga ma laha marka ninkaan oo kale hadalkiisu waa madalle oo gubriye albarleski xibi fere dan hadii aad leedahay maqaar ee ayaa loogu seexdaa arinta kalgacayl haday tahayna waa inaad afmacaan ee si kalgacayl aad ku seexdaa waanya oo kumadan iska dhaafmaantay inaad eero adiga fere labiskaaga maba nuuray labiskaaga miya ma nuuray hadalkaaga badan umar dulqaadan karo maxaan u dulqaadan karin ii sheeg bal oo aan ku dhigo hadalkay ma dulqaadan kartid okay hadalkay iga badan oo ku dhibaya mudane waa keena waraaqihii dhan gabadha jaamacadeedina waa la geeyay fatuurooyinkii lacagtiina oo dirna waa kuwaana marka hadii wax kala rabto waa weydii kartaa anuu ka dirana wax weyn maaha wixii iida rabta iida ka hadli ku dhe anigu waxaan rabo waa wakiilsaday aabo ninka waan dhimanayaa anigana waxaan dhahaa hadii aad iguursato ma noolaanaysaa haa ayuu igu yiri waan isoo guursana aabo teeda kale wuxuu igu yiri aabaha waa nin taajira aniga abuukaata aan waxba haysanayaan ahay hortiisa sideen ku istaagaa anigana waxaan dhahay aabbahe waa ku kalsoonahay dooqaygana waa dooqiise sidaas darteed aabo ninkan aniga ayaa kuu keensaday waana isa soo guursanay waa ninkeyga maxaa kaloo tiri adoogay lo waaye adoogay geel waaye ana wixin u geeyay waa qaad ahaa dameer ha ahaada doofaar ahaada wixin keena waa iguursa saas baa ugu soo talisa ninkan may aabo shibdhahaan ku yiri waxa aniga aan kula rabi iyo waxa adiga aad guriga keensati isku halmiya haddiin ku jeclahay taas micneheeda maaha inaad jidka nin aa ka soo wadatid aa xumaadid laakiin aniga inaa ishraftida aamus aya adooga eh kalsooni aan kugu qaba darteed ayaa ninkaanu soo guursada aaba ani kalsooni aan kugu qabaa haa kalsoonida waxay ahaan lahayd adigoona guursanay ninkan inaa keentid oo ay dhahdid adoogay ninkaanaan soo jeclaaday inaa ila jeclaatidaan rabaa aniga wakhti ahaantaas waa diidi lahay laakiin diidmadeeda mid si soconaysa ma noqon lahayn waxay noqon lahayd mar walba aniga taada inaan kuu yeelo adiga markaa oysid laba sana saddex sana ha ka wareegat hadday rabta laakiin aabo ninkan waa nin aan jeclahay
وانا اذا سوى قرصنك لكن انا قر ما ارك كان بربورا وارك مكايلاي بالفير بارت هذه بويسي حتى قري ما كان خنكرو نين انا اي صوبت ايمان قال لك اسبح انا عذير قبل دور كذا ما قشيت عذير كان دربح شبله هذه معاني قري وحي وشيغاك ابو صبح ابو قبل دا قري دربك اكو قوانتي قال حل قال ما تيروا اي مغلوسي مرخاتي هذا كبرتن غاركه جيسو استاغن افرت فرقه هو عري دعانا وعن رامي سبريتي حسست لنا كوبتي صوت كذا دقيقه ان اسكو دح حتى مربي هلا قوان قوده عدك جود مورنينج سير waa iska caadi waa been loo iska hadal badan yahay hadalkana ninkaan wuxuu badiyaa qabow ayuu jecel yahay inuu cabo xilliga shaqada ayaa la gaaray waan tagaa aniga nabaday inaku sidoo xikeya aan waa ku salaamay gabar waxaan rabaa arrinta shalay dhacday inaan kaa raali geliyo qalad aniga maleen wadaadka ayaa wuxuu yiri kor wax ka doon anigana guriga ma kala aqaan jandu okay jandu adiga katiinada de ka goodo katiinadaas ma meel muraayad ayaad gashaleed kadibna ma iska daawaleed mise waa tuuri leed ii sheeg sidee kula tahay adiga maaha katiinka sida shabeel qoortiis oo guryaha la surto dahab la lageeya waa la xamaano ha katiinadaas iyo kursigaas iyo miiskaas camal ayaaba agtayda ka tahay adiga waxa ku wanaagsan inaad iga tagtid maxaad u taagan tahay iska tag duqa mii maqlaysid miya bay iska tag yaakhe maxaa kaa qaldan adiga yaakhe iska tag ما حد ماشي لتاق انت هذه الوح ما تهنا ايه دو بيا مسخوش ما بكلو لي محاكو دعنا اني هلا يسنتا لغا يابانا ايه اني بيو كلو لي ربايا كال قادو واكو انا بيو كلو لي سيدين كو قادنا يا انا شكو مانا يحرن انا كنا شقا هاي سنة هاي انا قنين هدا اسكو قرس لي نين كيغا بيا اي كيني لاي سوما هاي هل كام حاكا قبنا يسادي قيشك ما حد كسو دونت بي كل ضبانات بيانكو كان دتك انا هو مشغول سنه انا دربل لما كوما اكبان كرو بيانكو كان اي وفيري سخجان تو غاد وقت ابي شقدو كسي و سدا اكثر الفيلم هذا هندي كو كلام كو شرحا سي فول حما هدا اي فير سيد وان كلو فول حما انا لكن سي قروح بدن هدا اي فير سيد قروح لو ايان كلو نقنا واسنا سنه فيري سيد مكحشون اسمي اديغا وا ما حيشوت كاشي سلاغ حاس دولكا سين براش كاس شامباس انت بو يكون دعمنا انا وحان لميداي شبيلك ملح لو غوي ودربي لا سورو كلا اسكا خبيسو انت خبيسلس انت نسيت اغنانا واسكا عادي نيغا ما شرد اللي قلي سيفا اديك وحا لغي ابا حيس ان اي كوغا هيسو ادو قبيسنا ان ان كو داوانا بس ان اي حيسو اغو ما هيسو ادو قبيسنا ان ان كو داوانا ان اي كو ما سمارك كبا نيو حكو يدينا مالنت ودنا لاي غبنا محادرين مالنت اس قند غندير ايان دريم اي اد ايان حناقي كنين ايان عني بلس مركان باورك سوك حيستي ايان وحان دريم اي اني ودناها ويقراع مايو وحان اسدهاي واد دي مررتاه ad ayaan u naxay wali waxa soo xasuustay familkeega oo dhan ayaan soo xasuustay maalintaas waxay maalintii igu murugta badnayd waayo familkeega oo dhan ayaan soo xasuustay waxaan isdhaahay waad dhiman rabtaa
waxaan soo xasuustay jaceylka ay xaskayga ii qabto iyo ilmahayga jaceylka ay qabaan iyo sida ay iigu baahan yihiin. waxaan kaleeto soo xasuustay gabdhahayga inay yihiin gabdha qaangaar ah oo weliba hal midna aan laga guursanin. aniga oo guurinin gabdhahayga mid ka midana inaan dhinto ayaan u cabsaday. maalintaas aad iyo aad ayaan u danqaday. waxaan ogaaday in xiriirku aad iyo aad u wanaagsan yahay. waxaan soo xasuustay mustaqbalkayga oo dhan, jaceylkayga, xanuunka aan soo maray oo dhan ayaan soo xasuustay. xaaskaygana aad iyo aad ayay jeceshahay. wiilkaana asiga ayay badbaaday maanta. waad mahadsantahay wiilkaygii. aad iyo aad ayaan kugu mahadcelin lahaa. wiil fiican ayaa tahay. maxaan kale ku qabtaa aniga. aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. maanta hooyadan day noolaan lahayd. waalidkaas siduu yahana? aniga wax waalida iima noola. gabdho waayeelkadiin gara dumar baad sidaan. a yaabay saaxiibkay inta maxaa u fadhisaa fiiri jilico gool f m utag waxaad leeyay jaajuun waxaas ii soo dirday bak sakret iyo shokolaad adina waxaa soo qaaday magsay ad wax kale ma jeceshiduwaani soo qaadahabartay maxaa jira waa ku tuuga boobjeekeykayaagaceliyawaa ku faryaanqaaleega tiraday ka bateen xisaabtooda ayaaba kala garan la-ag midaa kafee ii keen midka kala qaadayana aniga shaqaalahaas oo dhan ayaan leeyahayinaan u adeegmaya fiirag maxaa ku yaalkafeteriyakoofigaan cabo nooca lay keena xataa ma aqaan sidaa darteed ayaa meeshaan aniga u furtay si kafeegan rabo aan ugu cabomeeshaan fiiri khudaarta guriga layga soo dirsado cambaha qumbaha babaayga intaba waxay yihiin ma kala qaan sidaa darteed ayaan dukaankan inta ugu soo diyaariyay alaan lacagteeda geliy batroolka intaba waa soo diyaray gaariga aan wato ma aqaano meesha batroolka loogu subo taajirnimada heerkaasaan ka gaaray dariblkan oo dhan anay ii shaqeeyaan markaasaad adiga ani adeegsanaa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 
sameynayaa markii la gaaro rel waa iga fakartay bas fudeedka jeenka mudane gacantaas ka wasaqeen anagaa ka shaqaynayno anagaa baa joogno waa ceeb oryaa maalmahan soo ma moodeed xanaaqayga inuu yaraaday waan gartay xanaaqa inuu degay sababto markay xanaaqsanta dadka xabad baad uu shaqaysaa xanaaqa inuu degana gacanta baa cadaynayso gacan keliya baad ku garacdaa ragga waryaa bacawga xabadaas ku xasuusi ebo waa iska baxaano kan yaqa xoogaa xoogaa u dhiib lacag u dhiib besa intaana miyaa siiya kulli sii kulli wada sii wadnaha istaaga hataan siiyo amar u dhintaa ninku managa daysa amarkeega wada sii mala siina aye ku dhima baa kuleeya besa soo ujeclaya bote waa rafaa waa galaa yaka dhammaan yaska dhammaan besa waryaa furanna intay ku jirtaa nin boorso liis qaadinaya waa u naqaa ii furanna hoy wajixin furaha indhay furaha maxaasteegaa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 a
gacanyareega runtiis ayuu ahaa markuu dhahay 10 million hadii lagu siiyo wadnaha ku now war saaxiibow anaga halkan waxaa filay nin rag inaa igu soo dhaweeyo dumar baan ugu soo dhaweynaysama qarashkii dhan baa dumarkan ku shubtay qurmuugnimadaada waryaa dhaqaar nala hadal deehnoo soo taagnaan dhukurni unukan waxaanaha dadka deenta bixiyo dadkaana waxaa waa dadkii deenta laga qaadi lahaa waaye aniga ma dhihin lacagta ma bixinaye baayo maxaa kambani software ayaa hadda sheer la yeeshta markaan wax ka helane waa idin siinayaa wixiina idinma diidani isuga marka bayo kambaniga softwarekaada ku faaris hadii xira anaga sideedeen ku gudaysaa hadho arin baa ku uma tarma joogsamays taas horta ma ka fikirt soo loobto aan askari baa mas aan abaayo hadii kaanta aan wa xanaaqa waan ku goonsa anna ilaa hadda ma xanaaqin shibaanka ah faanta oo ku fiirsan yahay aa oo aamusan hal leeyahay jidda marka aan aba qorshe kana haayo nin xun miyaan dadka intaan si wanaajiya lacagtan iskala falaa kana uu danaa
خطانا كلا هاي اوسو ورجز كنتون مليانا او دراها سانسانا كوكلا بحينا عني ولا شيء ها ورنطا سيدان ايا دوكلا بحدين متكلا كودرس نين كان ولي محناغين حدو ديري فمارك عرام بايس كولا مكا تارميسو مارك نين كان اتو اقرب من او بوس انتك كعنين حالة دوائنا لكتا ماركب عرانات حديث كان رقمد او بطك عن لقو واكا سفر كرتا لكن قفلا او نال او دين او كلا ذا مالاقا سفر كانو والا ميجيا سانعم واحد كو هشيسين اي واحد كو شيكستين انت اني واحد كما اقول لكن صار صوتي وجهي مره اركي وحان اوغاداي قلد انو ميشان كا دعي سيده دتت يا ام صلاه اوكي الوين يا خدا صار صوتي ترابل كده انا يعني انا درو لما هذلنا ميشان اسكيت kufuri may furude fartan kala hadla dakarka ka dhaban in iska booliska waxa ka cabsooda qofka dambiila habadan waxa ka cabsooda qofka fuliga anigana labadaas maahi wariya adin maxaas ku malaysay afar qof ayaa dishay maxaas ku malaysay waraani san wasiir noqdo 40 milyan ayaa u dhiibay waxa adiga qaadi kartid malahan dantu waxay kugu jirtaa inaad meesha iska tagtid adigu caafimaad qabtid waraa gacan yar soo ma maqlin haye ha ha haw shacab marka bootole waraani waxba igum qaadisid waxaad doontid kan meeshan aniga ayaa ka taliya cid wax ay qaadi kartaa madax ay taaban kartaa ma jirto waa wacan wasiir iyo waxa lagu soo wacan anaa soo wacan halo iyo ay wardid ka dijubka ka diji madane raallo sidaan ina qatar u taa maleeyne adi haliye ina taa inuu ku maleeyneen maxaa ku wana isla war aan samray danta dadkii ayaa ka fikirisa wasiir dawladda ayaa soo wacay danta dadkii ayaa ka fikirisa meeshan iskaga tag ayaa ku dhahay iskaga tag soo adigana idigaysa fil lama duway meesha iskaga tag amarkiga qaado waa inaad ka tagtaa meeshan saa baxka igor wareeg madan kursigeyga aniga inu bidbad ma laga yaaba yaa waa kana ana ku haay saam hotelka jaclaati duwalla wareegisa cid ku didana wad leenaysa aniga dadkaas badbaadinaa laakiin adiga ani ya ay ka badbaadina ma ka fikirte ya kaale kaale dan kaaga ee gacanteeda way kala fogeen isla soo sin haya bo waxna mujee beeri markaan waad qald doontay laakiin sa markala qaldkaano kala hadii aad gashid maxaan kugu sameyn karaa adiga waad qiyaas kartaa noo abuu sanseen qortan ay guhi ma hayno sasayili ha waa fiicantahay kan fiir haddu waxa dii leedahay u sheegaya gurigaas ayaa tagaysaa islaanta suuxad ku leedahay saacadan laga bilaabo walaashay garaan noqo feelashaada waa kuwana qaladkan ka galay karaan le ahaa maalinta walaaltinimada fiir walaaltinimada in xiriir ciidda diwaaliga macmacaan ku keenay qalad dambe makan galan saacadan ay bilaabmo walaalatiin walaashay yar amalatay wax kasta wax kasta ku sameeyaa walaal reerka reerka waa kamid tahay walaashay maxaa sheegaysaa maxaa sheegina sheedaan aan maskaxdeen ku jiray sheedaankana waa inga baxay walaashay hadda wixiin idan waa idii soo celi martabana mana ay wax aaman laakiin degdegan ay waraaqaha ku soo celisay maxaa keenay ii sheeg adiga maxaa waa dadkina yaaba ladin hoteelka markii ka xoogaa waa inga aamusteen min lahad markii ay soo celayna wala raaxna iga qaateen waa dadal muusin arbilaatikiina maxaa tiin adiga oo ka samaysan tiin yaa si wax idii fahansiye ma ka soo nin waxaa joogaa dashina oo daacad oo dadka qaldana waa toosiya jidka toosana u saxa
sis ani itosia ama nikas amana wuli game alkin kowde wale tosia ku dhaay jidka tosia ku suurid kowde waan si suucaata ana marta tiso labi اوكي هوي انا فاهمي هاي رقصي حقي وسعتي هوتيل ها اوه يا اخي عبرتي ما تترانا وحان سيكو ترتريسا وادر دار دارنا قادتين دينك دار دار سو قاطه سو فيري ساو تالين سانا فاشن انا قال باكي دكم فراي دينك دار كان ودتي سو بدل دار دار سو قاطه جنتو كالين حقه افرنا وصعنا حفله امر ور ما حي وشيق بس شقك لا يان قعنت كو دغه ما حن سمي يا حدا يا يا وغصبت دركنا اسك بدل اقرا انا قمرك ماي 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 لو ما بانا رال جرين عين انا بدياري وازين رعى سو سو صباح صباح انا مري يا بدنا بابورك انت صو صارنا درك وا اسك بدشي ما درك كافنا صحرت يقول هذا شي دوكو بدلايا ما حدا ما حسد اول هله مدام جنتو غاري كور راشي قسي على ديغا نبي هذا هيا قروح لوغا هاي يركا كل جا ما تاين عليك مش قفا كل صعود عليك ما هي قف إذا ما صعود قف أيان رادنا يدرت إذا هب قف كه رادني سمعني جاهي ركو في رجيم دو عصمين وده يا قبل أن رادنا ما لها أن كم فوق أيضا محونا رادنا أيانا محونا نقربا محمك وقنعين وادخل حنتها هذيك هذيك مرعى دنجو رجدا ده محيط اي شيء قديك قلدا جرسات اي مودين اني ما هي لكن انا نوع عاصم وقت هذا بر رالي نقو ما هو وحا ايش سن كلل كبدن هل لابو سدا ما حكى لو رتا يا قاديك خمري اي سيان وحن هلين دون يا اوغي وحبان باسن دونا هاو اوه قفكي وخطرة وحن كلو استعماشا هاي هوي انكو شيغا كورن ما نكا قرن هاي سيغار كان عباي ما هوي او شيغي بيري حالي باور كاسو بوشين لبس قابنا ايات حيرتين لبس كورو واسكس سيبتين هوي ارنتا سموغ هديانو شيغا كورن sheekada gabadhan ku haya gabar ayaa waxay sid jilmada jinka ka soo baxay weer rugtay jina u soo baxay jinka ayaa wax ka cusay jinka wuxuu yiri wax walba ay iga cusatid asagoo dabal ah ninkaaga ayaan seenaya markaas moogasho yiri haa tiri gabadhi waxay cusatay guri hadaba guriga waa la siiyay laakiin gurigaas guriga ween ninkeeda la siiyay okay waxay kala cusatay lacag lacagti la siiyay in ka badan ayaa ninkeeda la siiyay wax walba ay dalbato asagoo dabal ayaa ninkeeda la siiyay marka saddexaad waxay ka cusatay ayaa muhiim ah inaad iga jawaabtid waxayna cusatay wadna xanuun marka adiga hadalka ii dhamaystir aniga waxay la tahay naagta sninkeeda 110 wadna xanuun inuu ku dhaca asaga gabnihiina waxaa idin kaga yaaba waxaad suhaystaan wax garad inaad tihiin laakiin sidoqon ayaa tihiin ninkaas cimri dheeri ayuu meeshaas ka helay ha way raacayani inay raacid wayno ibane ka khashad ma jiro sama gal adiga maxaa u garacda ninkan intara sidee uu fiirsada wiilal adigu ka khashadaay hadii adiga dhibaato ku soo gaarto ka war en darawal en denju kali aw
inkastoon daribal ahay magacayaan lahay magacay ma igu yeerto yaa badanaa haddaba dhallinyaro waa idin degay mar dambe qashaadka noocaan oo kale sameyna adna i hor soco soo soco soo kaxay walaashaa aniga walaashay sidee usoo wadaa dad badanaa bala jooge yaa beleen gabdhaan cabsidan kaga yaabay firi anigoo nin rag ah ayaa ku hortaagan marka hay ceebeenin orod soo kaxay walaashaa anaa kaa dhicinay raggaas gabadheyd waxaan ku weydiiyey yay ahaayeen dadkaas ii sheeg ma garanaysaa ma aqaana aniga haddaad aragto aqoonsan kartaa soomaa gabadheyda bliska waa in loo sheega ha sidaa lagu maamusaayo waa ceeb maya arrinta saas maaha haddii bolis la sheego arrinta way weynaanaysaa maxkamadda ayay tegeysaa waxaan basar ayaa lagu sameeyaa iyo xeelad laakiin aniga ayaa basarina waxaas dhimalahan aniga aan abukaato ah anaan dhammaynaayo tartiib mayor tokow naag siriq oo galshayaa la iidaleo nin surowdhooli ikhtiyaarkiisa ninkaan arrintaanga suubi in lagu buubuunaya taana ma ogoli sabab aawo jinda wax maa gaaray yaqi asaa garaacay tuugadaas weliba si xun ayaa u garaacay waa markii labaad oo asxaan ii sameynaayo ee aawo socdinkii miina dhakhtarka idin taaga ii keen gudaha iisoo gudbiya run ahaantii markaan adiga ku arkay waxaan soo xasuustay dabeecaddii aabbahay oo lahaa oo kale aabbahay markii uu xanaaqa asiga usha ayuu dhulka ku dhufan jiray wuuna xanaaqi jiray anigana dabeecaddaasoo kale ayaan lahaan jiray walaalkayna wuxuu dhihi jiray dabeecaddii aabboo kale ayaa leedahay walaalkay dhibloow ayuu ahaa wiil yaroo dhibloowana wuu dhalay wiilkaas waxay uu maago oo keliya ayuu jeclaa in loo sameeyo wax kale muusan jecleen wiilkaasi walaalkeeya muddo 20 sano ayaa aniga asi isla joognay aniga markii aan ku arko waxaan soo xasuustaa walaalkay dabeecadihiisa adiga waxaad u dabeecadegtaa sida awowga oo kale laakiin adiga waxaa ogaataa sida awowga oo kale aniga inuusan qalbigaygu adkeen ma waxaad u malaysa inaan aniga adiga ku aqoonsan karin aabbahay wuxuu sameeyey gurigiisa ayuu iga soo saaray aniga gurigayga inaan qof ka saar iska daayo xitaa shaqaalahaygu ma ogolinaa bannaanka u saaro umana saaraayo adigu ma rajadaadu waxay tahay guri 20 sano ka hor layga soo saaray inaad dib iigu celiso iguma celinaysa dib kaaman ogolaana inaad gurigaas dib iigu celiso aniga aabba haddii aan bixi waaye maxaad igu samayna wax yar isigoon ku dhahay sarabta waa gabadhaadi inaadaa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 
maxaa kugu dhacay? Fakat aabo,
deganinkan waxaad u dishay inaan asiga ka haro laakiin lagama yaabo inaan ka haro aniga barkaash aabba adiga ma waxaad isleed ninkan haddii aad dishid gabadhaada way kuu haraysaa lagama yaabo inaan u haro gacantii adiga aad barbaarisay oo waxaad soo bartay ayaa barkaash raacayso kamana haraaya aniga barkaash waan jeclahaa aabba xilligan wixii ka bilowdana wax waalida aan qaba haba yaraatee ma jirto barkaash ayaa walaalihii waalid intaba iya maya walaal aniga aabbahay lama dagaali karo waayo waa waalidkee aniga adiga kuuma xanaaqsani wax qaladana igama gelin laakiin haddii adiga aad isleedahay gurigaas dib ugu celi aniga sida awowgaa guriga iiga bax kuma dhahaayo waayo ninkayga ayaa badbaadisay hoteelkayga ayaa badbaadisay gabdhahayga ayaa badbaadisay intaad ay ii samaysay haddii aad iigu samaysay soo jiidasho aad gurigaas igu geyn lahayd kuuma suuroobayso waxaadna ogaataa sida awowgaa uu xun yahay ka daran aniga inaan u xumahay adigana kaama ogolaanahay gurigaas inaad dib iigu celiso aniga ha igu daalinayaan ku leeyahay mudane iqabo kafayga inta cabaysan da hawsha dhan dhac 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 aan ka dhiga ka warno sheeka hadle micnaha eedadan soo afduubanaa adigana waad naga badbaadina sidii atoore camal si ayad u jilcdo kadibna meesha wax ka dhalanaya jaceylkii eeda iyo wiilkeeda anigana dhac bac erinta dhanoo noqone marka haddii saa samayna ka war inaad yero kumadhaaaeeg waxaad ii sheegay si degan igu sheeg macnaha wax kale maahay bay arrimihii baan ku maaragtay arrima heeg hadlaysa adiga ii cadday hadalka ii jelci ama dirbaaxda taas baan ka baqaya horta hay maxaa soo wadaas sheege ama dirbaax horta muku dharbaaxa sheege may ukadi waan kaftamay maqoo qurux badnaa mi aniga quruxlow ma ahay gabdhaha way jeclaanaya aniga gabadhaasaan jeclahay arrinteedan ku mashquulsana ha quruxlow baa taa nin lacagle baa taa kuma diidayso qofka hekalas baa taa inaad yero maxaa kugu dhaca maad isfiirin miya inaan jiro baa taa marka qofka jecelkaa u sheego way kaa helaysaa aniga baa ku dhahayo inaan jiraa taa qurux way kuu dhamaatay nin ku gaaraya beledkan maba joogabe anaga taas ku dhahaa eedada kusoo raaca anaa ku riyoodo wax walbaha eedada kusoo raaca hadalkaa sheegaysid run miya maka harun wa macquul ma noqon karaan macquul wey oka gabadha way jeceshaa soo ma hal maroo keliyan jecelkeega u sheegan hal maro keliya waxaad leedahay indaraa baad leysaa kadibna aan dhahay kadibna way kusoo raacaysaa way kaasoo daba cararaysaa macal eedada kaasoo daba carareyso oka waaye hadda diyaar baan ahay ha orod waxaan leeyahay indaraa kadibna way kaasoo daba carareysaa waa sidaa wey ha way kuu dhegaysaa habay ku siinaysaa ha anaa ku riyo way ii imaanaysa habay ku siinaysaa anaa ku dhahay taas yaa sheekada o dhan dhag waay hadda andhag weeyaan oo sida orta bas fariinka go-ay oo kale haddaahay waa orday orod orod indara aan dhahamo indara aa dhaysaa haya diyaar kow laba saddex soo maxaad sugaysaa gar naagta warsugsugsug maxaa samaynaysaa adiga yaqay sidaan ii sheeg sababta aad isku dili rateed haddii aan helen maxaan ka noolaana isidaa yaqay kaalay anigana malaynaa inaan jeclahay iyadana way jeceshahay aan waxbaa ka baqin qofkaad jeceshahay adiga waad helaysaa waahuwa igay ma jeclo aniga waaba isyasaay waxaan islaha darebel aad tahay laguma jeclaanayo aniga waxaan ahay darebel darebelkaagaan ahay darebel maba tiidba jecelkayga ayaa iga fogaysa shufta ayaa tahay ya abbaay fiiri qofkaad jeceshahay magaciisa ma ii soo baasi kartaa walaalay waan jeclaa royd ayaa layidhaha kii aa meesha ku garaaciyso waa ya abba way igu dhacday cudur cudur bilaabis aan shaqo waay ana bis hadda cudura igu dhacay laakiin waa khalad maa khaldan wuu kula cararay hey war haddii aan isla baxsan lahayn soo aniga ma qaylin lahayn waa kasa wax weliba adiga ayaa ku dheelo biri hadda naag kaleeta ayuu guursanayaa ka waran
aniasi waxaan go'aan ku gaarnay inaan isla baxsano. Waa kana sheekadeennan adigaa fashiliyaada. Macno ma leh, berit subax anigaa kuu keenayo. Roitidaas uma fududa. Magaciisa waxa uu caddaynaya inuu reer miskiinka ayaa la yidhaaha nin caadiya ma aha. ninkaas wuxuu dhalay laba wiil iyo hal gabar. gabadhiisa aad ayuu u jecel yahay. maalin maalmaha ka mid a ayaa gabadhiisa niman foodeen. niman ka foodeen mid ka mid a ayuu gacanta ka jaray. marka ninkaas nin halisa waaye, waxba ha aadina iska daa adiga. adiga meeshaas ma ka soo wadi kartaa runta ii sheeg. rumya abo waa buutee waa iska dadaala maxaan samaynaahe sugya haba laygu soo dila daartiin waa u duulaaye abo guulwacan guulwacan boos wax walba waa diyaar heestii jecaylka xataa waa kuu shiday maxaa kaloo kuu qabtaa ii sheeg wax walba dhadhanka baan ka dhigay baa maxaa igu dhacay walaala taxaray aan isbitaal ii kaxeeya waxbaa igu dhacay mana garanaa waxay yihiin xunkaa miya macnaheega fool fiicankaa miya aduu qurux badan yahay iskuma toosneen dadka qaar ismaba yasaanba maxaad tiri waxaan ku dhiilaa waaba ku dhahee labiska noocaan danta maa igu kaliftay na inta muxuu ka samaynaana hooya jecayl dadoobaan dantiis u roorooynaa keenan inaan sheegana aan ka shiixoynaa labadooda way isla dhumanaya soo maa wuxuun ay samaynaayo maleyna horta waa inaan hooyo u sheega aniga sugbo hooyo jibis maa soo dhacday see camal jibin maa laws yaaway diyaar soo matid macaan diyaaray gariig ma igu soo dhacay ma ogi aniga qoraxda kulaal maxaa waa subaxnimadan waxaan la yaabanahay godobta jacaylka laga galaya gabadhan wiilkii ay jeclaatay su u foolxumya haddii aad arki lahayd jacaylka hadda jiraaba saan eba jumcales baraha haddii isnin naag kasta waxay rabtaa nin qabaysaay oo beesa wato nimankan naag qabaysaay lay rabaan kuwaana noojiyo neebsanoo ogoleen naxriistanoo diideen naagaan waa layidhi nimankaan meeraayan ha maxay ugu qoslaysaa bacawyaan maba isyo seeda adigaaba wax jeclaadeed middaasaan la yaabanayani wareer badna abbay waa ku salaami yaa salaam hawareeyi furan waa buubi bas muu ku dhaca ina dareemo basigada jini suwax wanaagsan saliya mafaa iri adiga inaad meeshaan ka tegtid oo haddana soo wareegsatid dib aad usoo noqotid ana naftiyeega malakubi meeshaan saacamale saan adi rorona ma joogta haya quraacda quraacda aaw ninka meesha kishaquraaca ku jirtaan waa naxsana qoftaan se baabuurka soo foosha jiradan waa jirta kaduudiyo iyo tifool isku dari waay xanuunka noocan ee habeenkii dadka muhurdaayan waa socahayan madaxinta waa dhambaliya koray kasoo dhacay dirow baabuurka tolob marsela yeela kaniin maseyna kaali cudurka noocan aniga waxaan ku maqlay din diyun saas camale ma darow leed daktar ma naqati meeshaan iyaa i keenana anaa ku keenayno labadeena macnaha eedadeeda ma ogola guurkeena marka sidaa darteed waa kula baxsanaan oo baxsadaan labadeena ha si kale ma leh marka jecelkeena hirgelaya laba isjecel isboobowa waryaaway kaali wax siiya wax ila dhashay wax i dhala maba jiraan miya anaa kuu sheegay xasid waay xasidka jacaylka waayo mana ogola jacaylkeena waryaahoy sheekada waa dheeraatay dalabkayga celes kanaya waay waa dhakhtar wuxuuna daaweeyaa dadka iska socodka hurday ku soconaya dd aladhaa dadka dheela laabay waxaa la siinin bes waay laakiin waalidkeena arooskeena maxay uga soo horjeed xasidkii jacaylka waay nin lacag leh ayay kula rabaan aniga faqriyaan ahay faqiiraan ahay marka sidaa darteed jacaylkayga ma qaabilayaan anigana waxaan wasla iskashi faqiir waay deen ala siinin mago waxaa siinina walaashay qof walba maskiin ma iskaga maleysaa iyada waa ku dhegantahay shilimeest waryaahuy qabri qoriqaad mee qorisaar la isleeyahay gacaliye adiga ninkii aroosilaa soo ma tihid sida lay jecel yahay ma aragtaahe si jecelkiida u daqri adna sideed camale u daqarno haa qalbiga dhow sheekadanoo wadal adiga markaan ku arko waxay iila egtahay qof daacad inaad tahay adiga awoo ma la hadlaysaa awoowo ahaa abkooga la hadal qofka keliyo jecelkeena tixgelinaya waa isaga sax waay
كيف تتحدث عن تلفونك مرحبا الو ما لا هذا قبل ابو اوتاي قبلت ابو لحظه اختر صوت الو قبل هذا اللقمني وحكوا كل هاد لا هذيك قبلتي ما فايده هذه ها هوي ابو ويديدين انيغا هرير ما دعين قبلتي سيك اوكولا هان ان او وحي دعوي دعين حتى اني وحي دعي انا بكدش سو ما هان ها قبلتي هذه عقلي ليه يا بطل ما شاء الله حتى وحنا قف وين نكا ربنا وان قرص كراو قولا اي دي بي دي هالو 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 واك مقلا ديك تاي بجيني المي يري رينا غورو اردوين كورنغي نوت نوت اني او عدك سمركا مقل ان ان اسكو او يا ابي قفتي كور بلا وادي او يرد لك او يتو حيكو معنا يخوف دي سو يخوف كلا اسكو دقا ها نفسي ها كون دقا شعاري درك الو شاي هورتي مركين اركي كوان وحي راشي ربان مالي وحق عانتكو هيسوكي كرمون يالواي اي اركي ها ها يا باي كان مسوتو سو محي ساري واي انا قبرتي وحيري واي لكن قبرتي انا قديم وحيري قبرتي دان كسو حسوسا ها اللي قديدين ساسميا هرا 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 قبرتي هديت هديت اروسا انت كجيرا بدأت كنا ما فرعوين قنبا لو تامو علي انت تكيماني سهل كان مكوك سوغا يانا ها هي هل كانت يقول سوق السائنة قصد دهنا الله أرو أنت مال ربي صباح جعل كي كان في شيء إنه جعل كي كان أمرك تعال هو شقى إنه طالما صباح إذا هلا السوق السكر توصل فيه سوى هاي أكشك بديار إذا تورا تورا سكر يسوي وحول بديار يعني لكن ما تمعرب مكسي بين لم بين شيء رون للربا إنه كنا كم يرك سو ودنا قبرته وكان أنا تاسي ورعي بين لم ونعي أني ما انت ما انت رنتو وايد كركادني هاي ما حسوا العروس نتي ما يا عروس كما وحربنا يرك عروس كنا ان ود لا قصدي واكو فرح قلت ده ما لو قلت بير عليات اي شيك بعد يا باي انا نينك عروس ولا لك سكير اي واكاس ادوغي ولا ليه جيتي مو ولا باي خنبان واكاس خلق حق هاي هاي صباح سوت تتكان واكو عروس كان سيلو دي علوشه يغروس انا اسك ضاف نمبر افضل حجر نكين نكين فيري وأفدوينا وحنا أجاها يوم على ترتيبا ودينا وحنا أجاها يوم على سال حجروا أنا في هوس هوس يسوق قلوا يسوق صعب وعب سري هاي من أوقات ليش لما تعمل مع سريت ووز مع واي ورن مع كواي هاي هاي والدين تي قبل أنا يقدر أنا قبل أنا جعله أنت هذا ميا يتصبر قبل إيوه تنا تنا أوكي ويا محاتي نكياتين أنا قا أديك عن وشيك وحينا وشيك أنا قا ها أنا لو كرمنا أمانا نقطة وكوذا ينادى أي حاجة قبر تاج عشان شئين كرعة قبر تاج عشان كوجينا دبالة وروح كوذينا حتى نقف فدوينا قبر تاج عشان كوجينا من كان بدرون يجي وين وساين تكسون حتى لو خان على دنع هاي نكينا ها حقيقي نسي اللي بدينا بدروني هو أكوما وأنا ما كم واي كم كان هذا الكبضان أيا بدروني ما بنتي سوي واي نبو يا أبو والله كان يا تجيبو ها باور كي خبو ها حوري يا يدريس كم ملايبون نقطة ها يري بريكو باور كي ها وانت منولي أديرو رالي هذا وارجوك سيد أديرو وكتوغا بالفقور بالبشيري أنا لابس جعلة سوكيناي مخر كان نيجي جوجي محب إيسو خلط بعوان Sam, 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 S
samaysanaysaan balse mala socotaan gabadha aroosada ah aabeed qofku yahay middeeda kale wiilkan kale aad qasbaysaan oo ku daraysaan gabadh uusan rabin aabisu yahay adiga miya kegaayga dishwal khataraa iska dhigay miya makaa yeelay aniga waan ogahay adigu xataa balse sheeko gaabanaan ku haya booliska dadka markay arkaan ninka booliska labiskiisa xiran yahay way ka cabsadaan oo labiskaas ayay ku ixtiraamaan ninka wasiirka ahna markii kursiga loo doorto oo jagadiisa uu helo dad badan ayaa daba guuriya dadkaas dartood ayay dadka wasiirka u ixtiraamaan balse maanta adiga dadkan ku daba taagan inaan ogaadaan rabaa booliisna ma tiidin wasiir ma tiid yayihiin maxaan ku tilmaamaa dadkan moryaa miya maxay u socdaan kan igaarkeeg waay anaa dhali maroodigii maxmaxaaji waay haddii iskugu duufana jifi kugu qubtaa kaagaroon maroodiga si kastuu geesu u yahay awoodna u leeyahay rah yar ayaa ka awood badan sanka hoy goofo anuka maroodiyaanahay waryaa waa isbaxaysan khataraana naga cabsatidaa kuu roon dabaal waa iska dhigin dabaal iskama dhigaaya adiga waad hadashay balse aniga sheeko gaaban ayaan kuu hayaa inaan kaaga sheekeeyaan rabaa sideed u aragtaa maxaa dhacay ii sheeg shabeel wuxuu ugaarsanayaa in loo ugaarsado ma habboona mahadsanaysaaxib maadaama aad ii fuurisay middeeda kale shabeelka waa aniga gabadhana ammaankayga ayay ku jirtaa sheekada meel ka sahlan ayaan idinka siinayaa ciidankaaga aad adiga wadatid okyaalkayga haddii ay taabtaan fasaxa waxaad u qabtaan gabadhan inaad wadan kartaan Don't!
garaadad gashi ninka saa u garaad wari aan gabartay isgursooya goofyo aan garaad kale aheyn in gabooya adiga waad qaldan tahay aroos aan raali laga aheyn ayaad qabanaysaa ma la socotaa gabadhaada ninkan haddii aad qasab ugu dartid nolosheeda mustaqbalkeeda inuu xalaabayo marka qasabka waa laga fiican yahay kaba soo qaad adiga haddii aagaaga nin qasaba ku soo galo waad garaacaysaa marka waxaa haboon wax walba arrinta siday tahay si degan in lagu xaliyo middeeda kale aniga booto maraykan iyo booto ingiriis intaba ma aqaan booto soomaaliyaan aqaanaa sida soomaalida ay u booteyso afaarahayga haddii aad soo geshidna waa biibaysaa waana niikine waana qusle waana hoyne nooc walba aniga waa kula dhaqmi karaa sideydana ma xiisee bootado keliya actionkan xiise saan ugu booteeyey leh booto soomaaliya hergeshay waa tanya dhag waay kaale aabbaha iyo hooyada joogo miyaad arrintaa weyn dara waxna u sheegatay anaga maxaad nagu sheega weysay laakiin adeer aams adiga naxali ninkan meeshuu ka yimid maba naqaanaba asal iyo faraa cid la heshay maba naqaano maxaad ku hadlaysaa marka ii sheeg maxaad waxas u sheegatay naagtidii arrintaa makaad ishid inlaas jeclaada dembi ma ahan labada qof oo isjecel in la kala geeyana ma wanaagsana gurigaanna dad wanaagsan ayaa ku nool jeceylkaaga waan sharfaynaa waana soo dhowaynaynaa ma diidanin annaga maxaa waaye sharafta aad sheegoo siin shini hani cune dadka suwaaxdii waryaa markii soo kacaan uu siiyey shitaan idinkana wejigiin xuna aan idaw taagan yahay waryaa aniga saan sharaf miya ahaan waryaa hoy sallaana marabo aniga waryaa hoy khataraan ay talaashaan li dhahaa laakiin sharafteedaa lagu dheeli ninkii gabarteeda guursi lahaayaa feeraa laga soo dhabi war haddiinka hadla dhiboy haddiinka aamusane waxaan ka cabsaa budnaha inay saxanuno ani adhinto abukaat arrintan ka waranba waa ku tuwa arrintan meel inaa iga saartidaan kaa rabaa aniga cabsi dhammi igu jiro ani waxaan rabaa ninkaas meel iga saari weysid ogow garfinteeda madaxaan ku wataa ma ka cabsahay maroodigii maxmaxaajiyaan ay anigu waan dareemi karaa adiga dhibaatadaada maxaa yeelay gabadhaada arooskeedii ayaa baaqdaseas ayaa la walwalaysaa oo aad la qaylinaysaa balse waxaan kuu sheegahayaa qofka sharafta leh ma aha guriga in laga saaro guriga waxaa laga saaraa qofkii xun maraqana sidiisa hadduu tixii markuu dhaco waa la daadiyaa kulley waxaan ku leeyahay xanuunka adiga ku haayo aniguba waa dareemi karaa maadaama qarash aad gashay arooskiina uu kaa baaqday waxa laale wixii qarash kaa galay arooskaas aniga ayaa diyaar leh oo bixinayo gabadhaadana aniga ayaa guurinayo maxaa yeelay waa gabadhayda oo kale marka waa ku baryaa adiga isdaji nin sharaf leh ayaad u egtahay dadka sharafta lehna waa la soo dhoweeyaa anigana waa ku soo dhoweynayaa wax weyn ma aha taas marka isku day inaa efaantid waa ku baryaa waa ku kasi anaa rataa moo inaad igalatid makaa yeelay ani ilaa goormay geli kartaa bes maxaad ku dhacdika mawaalatiin socda waraadi mawaalataa birtaan ma taqaanaa waxaa lagu talagalay beeraha inuu falo maa bilaadanka haddii adiga qof aad dilaysid waxaa loo baahnaa ka inaad ishid salfuucan meesha taagan asaga ayaa wax walba sabab uu ahaa dadweynahaana meesha joogo waa dad sharaf leh ma aha sharafsooda inaad ku ciyaartid maxay loo ku qiimeeyeen anigaba arooska walaashay oo baaqday waan ka gubanayaa balse maxaan sameeyaa gabadhaas khalad ma leh nin kale ayay jecesha waxaa loo baahnaa jecelkeeda inaan qiimeyno oo aan qadarino ma ahayn nin kale inaan ku qasabno markaa oo ku baryaa hadalkayga waryaa adiga maxaad ku hadlaysaa aamus adiga maxaad fahmaysaa adiga jecel maxaa ka taqaanay sheeg fiiri ani haddii aan ku idhaa lacag ayaan ku siinayaa waa khalad sharaftaadana kuuma soo celin karo laakiin hal mid waan kuu samayn karaa gabadhayda ayaa wiilkaaga siinaynaa waa haddii adiga aad ogoshahay xiriirkaa ma ogoshahay marxaladda intaka jirtaan arkooyto iyo dada aa ku wadi kartid maba aha ad haddana waxaalee bu egtahay nin arooska loo soo digiyo kaala xafladdii maa ladhahay jandow u kaadi runtii markaad i tiri dubay ayaan ka shaqeyo jiray nin ayaa naagtiisa badbaadiyey kadibna shaqada iga soo racdiyey arrintaas waa la yaabanaa waxaan isdhahay qof wanaag sameeyey maxaa shaqada looga racdiyey balse maanta ayay cadaaday wax walba runta haddii aan kuu sheego maska duurka markuu joogo annaga caano waan sii karnaa
balse mar haddii gurigeen u yimaado caana ma siinay dibadda ayaan u saarnaa. aniga markii hore waxaan is dhahaa arooska ninkan wuu baabi'inayaa, balse runtii adiga maanta wax wanaagsan ayaad samaysay. runtii runta haddaan kuu sheegana wanaagaad samaysay aad ayaan ugu farxay, balse waxaan kuu sheegayaa wanaagsiisaba waqti ayuu leeyahay oo wuu dhammaadaa. marka hadalkii isku day inaa fahantid baaye. wiilkeygii abowaha xaadisa way ka sii dartay, marka adigu kuu baahan yahay wax kale uma baahana. ee wiilkeygii abowaha wiimow waa ku baryahayaa, adigo keli ayuu kuu baahan yahay, cid kale uma baahna. maya aabe, aniga waan dareemi karaa abow dhibaatada ku sugan yahay, waqtigana uma baahna aniga inaan hortiisa istaago ee wuxuu u baahan yahay gabadhiisa inuu arko. aniga abow ballan ayaan ka soo qaaday, ballantaasoo ahayd gabadhiisina soo celiyay micnaheyga iddadeega wiilkeegi. marka yuusan idaasan abowe raadkii ayaan ku taaganahay, marka ballan ayaan ka qaaday, ballantaasaan ufinaa gabadhiisa ayaan horkeenayaa intaan hawshaas ku guda jira ay dulqaato. hal fursad oo keliya ayaa ii harsan, fursadaasna waa inaan ka faa'idaystaa. halo talaashaa kula hadlooyaa walaasheeda waxaa imaahaayag mininka walaalkeyg an iga yaroo ani aan jeclahay, teeda kalena waxaan kaa rabaa arintoo yaras dambe hooyaa marka inaad sii dhaweysiinaa rabaa marka waa kastano hahee shaahi iyo wixii jecliyaan a loo sameeyo amarkayna dhacda hadda kor dhacdee idin sheegaa. nin waxaa jiri oo beeraley ah, beerta lees qodi jiri, galeydii usoo go'do, misigada digirta suuqaas geysi jiri, waa ka ganacsiaay qaboobkiisaas qabi, marka dan buu soo beerta qoday daymaanta sali runta haa daymaanta sali ha ku hele waxaas baran in beesta laga siiya toon camal adagaas ma runbaa run waay anaab kuu sheegooye be filinaasna duubi rabaa filin khatar ee weli atooraas ninka maxaa kartaa filinka aldhaa 6,700,000 juusta aldhaa filinka magaciisu ninka si fiican aan loo jino waxaan rabaa khatar inaan iska dhigo barke xayro inaan naqatiinaa nin rabaa. aniga waxaa la iisoo diray adiga inaan ku dilo, maxaa yeelay qalad weyn baa gashay, ciqaabtiisina waad maraysaa, isla hadda weliba kalab iyo xoof kuma dhaafi doono. waan ku dilayaa maantana waad dhimanaysaa, xakabaq intaas adduunka kuma waaraysid. waa dhammaasa caawo ii tartiibi leeno aamus waxaan ku dilayaa wataqyahow atoras dhibkasqay waxaa atrishi booska taa usley matelay dhammaanba. For more interesting movies, visit mysomali.com. maanta koobkan ishiya martin adoog inaad joogi lahaayeen waa fadhima lahaayeen khatan waayam goorta koobkaana waa soo shaqaysta waa usoo halgamyaan ku leen allo ba waqtiga waa dhammaaday waqtiga mana gagabagabayn sidana dadka waa daaleen dadka haddaa taan hadday rabaan laakiin aan waa ku faraxsanay awartee adooga aabiika waa kana awar adiga waxaa og tahay malahan intuusan gurigaan ka tegin koor 2,000,000 lacaga ayuu qaatay booska adiga shaqaynayse ayuu asigana ka shaqaynaaye soo ma fahmin hadalkayga. ninkan hortaasaa isagu yuu isu badbaadiyey jaceylka magaciisa lamaad waa jandow. jandow aad ayaad u mahadsantahay, shaqo wanaagsan ayaa qabatay.
yaqi amaanta ka badinin haddii amaanta ka badiso wuu ka badbaadinayaa adiga maxaad u ximaataa mar wali markaa waxaad ogaanaysaa markuu wax ka hadlayaa asaga mar wali baad hadalka si qalad ayaa u fahantaa xanaaqa badan yaray waxaa isku daydaa geesinimadaad inaad siyaadiso maxaa yeelay qofka lagu guurinayo gurigiisa seefle laga isticmaalaa dille hay duqa woo adiga ma waxay kula tahay inaan hilmaansana aniga war qofkii dhabtiisa aniga aan ku soo fadhiistay maa laga yaabaa aniga inuu iguursado qofkaas ima guursan karo labadeen hadday qof xun tahana qofka xun ma taqaana waa adiga oo keliya aniga maantaan ku barta ayaan ogaaday inaad tuugtahabo iga tag dadka markay filmaanta hindiga ay fiirsadaan ooyinaaba qabataba balse adiga wejigaaga haddaan arko inaa iska ooyaaba iqabanaysaba hadda fiiri adiga darawal xun ayaa tahay sideen kuu guursanayaa gabadhaas fiiribo waxay guursanaysaa nin lacag leh laakiin aniga haddii aan ku guursado hoosha qabalayaadoo dhan aniba igu soo wareegaysaa sooma fiiri hadda haddii aan kuu soo dhawaado wadnaa dhagdhag ayuu ii leeyahay anigoo dhanna waan iska jaraynayaa laakiin si kastay ahaataba aniga ima guursa kartid ya hadda mid ma iga dhagaysanaysaa waxaan rabaa inaan kuu sheegaan waa wax ku anfacaayo ma iga dhagaysanaysaa aniga waan ku jeclahay wixii calafkayga iyo nasiibkaygaba ma weynaayo aniga ha saaxiibkii akhbaar ka taran ku haya gurigaagu jagdin anaa dhisi dadkan dhididkooda igu caawiyanan ileeyahay waani shalaam waani shalaame dadkan maxaa waa igsalaanta maiga qaadooyinaa waxaan kuga diyaa anmaa meel iga khaldan jini maan qabaa marka salwaalka maa ebergay ninkan saaxiibkayga way khatar waayaan ku leeyahay ninkaa meeshaana ku shaqo jiray wuuna ka tegay ninkan haddii wax waaye waa tawbad keena hadda khatanas naqdi laakiin ani camal adis ahaalahay maanta hormaras gaarlahay maxaa waay kan micnaha aniga itixaanka ku baasa moogtaa sidaas darteed ayaa macmacaan kuu siinaya hoo afka maciso bell oo fur borsada anigana wax waaye jeegaan ku siixa jeeg hahe kubashaalan ku leeyahay tartiibta bashaliha ama kaliaa gabadha qarashka aad ku quftay see waaye hadal sheekh waaye ha anaa boqol kun boorti uusan shubayn in lacag ubtaas ka dhigay mi waryaa aniga waxaas waa ka dhamahay aniga khataraan ahay viro ma dhanaa liga kasaa waryaa aanaan ahay aniga baldi aan ku qabaysaayaan barfuuma manshuu aan ku darsadaa beesadana waryaa hoy bajiilan ku cunaa bano lama milyuun bajiilan ku cunaa aniga nin khataraan ahay saartan lugteeda aniga nin kafta maayo ma ihi waryaa hoy aba muusikadan xiiseeya aniga ha aniga naftirkayga muustikada waa ka helaa waa dhilaa beesaan ku leeyahay waa fafir dhaha maxaa way kan waxaa ii kantay ay amaka liisha ahaa dosh aniga huruudaa marsadaa baskar seetay adiga iska waran he waa roonay bacaqda tan meesha inay kaa saartay u imaaday yaa waay aniga intii iuu ka keenin iidamku gegeha maxaa kartaa waa ku salaama walaashee marlamaalan ku salaama aniga waa fiicanahay muddo badan ayaan ku moogahay waana ku xasuusan jiray faskar adiga ilee aniga waxaan isdhahaayo markiin oo maraykankan jooga yaa kusoo xasuushahaa ilee adaan niidda iyo wahaashi miya okay bel waa naftirkeega niidda waa dhashahaa ay tan yaa waa idna quruxliidan waa kashi ilee wax waaye tin yaraanteed aniga suuq angay jiri oo aan dadafi jiri waa weynaati eekir maya wax waaye action lan bixi waa sheeno waay sheeno aniga ayaa halkan nadiifina hay baskar seetahay waa roma walaasheeha shaqo badan ayaa hadda ii taal hadhow ayaan kula hadlaya maxaa kuu dhaca baskar qofkaa markaa aragta jaraasa bilowday maya aniga wax maigu dhicin aniga wax waaye khaftaan markii arka waxaa rabaa inaan jajastay oo kaaba iska dhigo oo khataroosa inaan naqdaan rabaa barke aniga waxaan ahay nin oo taajiraan ahay maogta oo la kasaaya
waa ku salaaman baskar waa kan qaaday shala walaalka ayaa inta joogay wuuna ku ammaanayay shan way gambaal nin gaara guntada walaalkay danas ugu jirtay si ammaan aniga waxaan maqlay arooskii lacagta siinaadi hayes waa kan u fur borsa gacanta ay ku cilin hee baxsa baxsa u ciirabtid afka ka hadal ariga labbi lacagtan iyo waa yirise man loo baahna wax yar aniga soo qaaday naga tag sharp yaa lacag yar kula war aniga arooska tirkiisa inaan jooji ay ugu ballanga hadkay khatarnaa aniga meeka shaykan way baran aniga he bootolmi arooska arooska waxaan ku baajaa gabadha bacaqda meesha joogta ma aragtay naftirkeeda ku ka keenaa bano taas marka hore ina aragtid ma ka fiicno waa arkaa meel besan ku fiicnaa marka burjile loo tagle ma yaa waan ishe war aniga gacanteeda midigii bidhaata inaani aan lahayn taa shakin ay ugu jiraa in sheeg bin yaa waadaa ninkaa soo tilmaamay aniga besan rawaa inaan firdhiyo ma ku tuwaa in sheeg bu ula qode meeshii oo bii kaaga soo bixi lahayn diamond ayaad ka heshay waa lacagaysata maxaa kaloo rabtaa bedelka diamondka diinsi maa rabta inaa heshid darma kudhin diinsi mana geed baxa waayno oo la cunuun ha ana wax waaye cunuga markii sinyarya maarkino waan kolkoolyaa shukulaati inanacay waxaana siinaya caano ha ana saas camalaa rabaa inaan lii kolkool maxaad u baahan tahay meeshan ana waxaa wacmid waxaa rabaa aroos inaa la jooji gabartaas rugmaniyaal dhaa marka arooskeeda bilkul yaa raba gabadha ii sheeg bal naftirkeeya rawa aniga adiga miyaa qofka arooska joojinaya marka dartaa miyaa arooska loo joojiyay qof aniga kaani may jeceshaal ii sheeg qof aniga ufiican ma jiraad ii sheeg anaa rawa dhayman idaabii lulba diyaaran waa inaan siiyo firdhima adiga wax walbo hanti aad leedahay nolosheeda inta ka dhima adigaa lahaanaya laakiinse gabadhan haddii aad rabti inaad heshid ugu horeyn waa inaad shuruudo ka soo baxda geedkaas madaxa ku qaad kadib ayaad helaysaa gabadhaas aman qaada ule ha waad qaadaysaa wakale gabadhaas ma helaysid din baxilay waxaan culayskii anaaba qaadaa madax korkiisaan saara anoo jeestee hooyaa meesha aan tagaan ku leen sheekha maxaa waraaw ma isku bedelse wax u jiraan sheek waa tegi kartaa sax qofka oo maanta oo dhan intu taagnaa wax weydee adigu waan wejigaataa maarkin waa ku tuwa halmar wejigaa le tus garkaa lugtaadan hashtaay halmar le tus wejigaa inaa arkaan rawaayeen wejigayga ma arki karaysa haddii aan kuu soo jeediyo ha waa fiir kara kartidaas ma leedahay ha waa leeyahy mis hubtaa ha maxaa u lahaan waa shee hadaba daawo maxaa waa sheexookan horta haddii been sheegtid wax ma kuu suurta gelaysa laakiin run haddii sheegtid wax walba waa helaysaa hoo qabo buugiga qabo aniga khataran ahayo ayn uganda aniga uganda miyo ishay geedii dhanaa soo daateen ba fiiri mudana sida soo daatee ha geenaa maxay u soo jaada waaye ana shaka jaanan aa kulistanga wara khatarana alkulistata aa kulistanga khatarana mi jeddido wara usnaa waaye ay amar suu khayaa habano dabalata doqonata yusata yugata waa ogaan saacama waxaa soo dhan a sheegtay an maa igu wadnaa aniga halkan maxaad igu yeertano waad ogtahay inaanu ku jeclayna waryaa maxasuubyoosin aaw dadka kuli soo ba war aaw dadka meesha joogaa waryaadi maxaabay maxaa u kheekheyliyosa maxaa ku taar sharac janaaka jiraana gabar yaro oo had soo baxda see meeshaa lagu shushumeay macquul ma naqaaa see war maxaa dhahay maxaaway gabar yara meeshaa lagu shushume waa marka gabarsee camal ninkaan maxaa war idig mujadinwar anaa arkii macquul ma naqay meesha sharci maka jirto gabar yaroo saalaya ag soo baxaysa waa aqalgalaaya iska rabaa war idiga wax ma arkoosi anaa meel dheer wax ka arkooya roob camal feertiyaad ad maantan waa kheylis maxaa ku daaru maya anaa ka kheylaya fiir ad iska bax ba bax anaa xaliyaa iska bax adi aniga meese camal tameer camal xaraan kaalaad yaa isumihaayo o aragtan ii sheegbo maya aniga meel dheeroon wax ka arkooya anaa soo saara iska dhaafaada aniga itaala maxaa karataa anaa raadi ahaa aan ku leeyahay iska baxada ay inda dhut maxaa rabtaa sheegba aniga waxaa rabaa tan iyo taasbo lamadoodba inaan aroos saarse lamadood u aroosayaadi maxaa u aroos waay macnaha maya hal khaflaynka wadano tan iyo taas aha marka teeda kalena waxaad ogaaysiin aniga horta khataroo saa maxaa khatar eh sheegha sheeg dhaqso aniga waxaan khatar aan kacay filin waxaan rabaa oo kaali araga inmaxaa waay filinka noo sheeg filinka haddii daawatiin waxwaaye lama qafo oo doqone oo isqabeenoo minin wada deganaayeen caba deganaadeen muxumee waxaan soo dhexgali duula soo dhexgali duulkiina ka bacdi naagtiin iskala dhexbaxyaan ileeya
تلاش وصوت كوبي لكن أنا إذن تانا تانا تدغمال وذا دقنا يا عائن دخنكو أناك تدمعك قلي ننكي خوي مركزك بحي ننكا نسو قرقور تسارير تأسو كرو سارير تأسو كرو معمي والوغو يمي دان كوري شاك هذا ماشي كونا ماتي تلاش أو تكوهي وانا لطمي حقوي دينا هرت إلا قفاستب واجب ميانا انا لا خواس وان كو خصبني دخون كاس كنا فانا بكو جال بعد ما حكربتا كان باش تموغي سو اسوغا الى سنينك بصوش اسك سو بحس و كور ايمادو اه دريا ورا سعمل وين مخشش دلان بقشنا سميس اسك سو بحد صابون تن الو بي انكو قبيسان لها صابون تحت دخال الا اسك ما انا مخش مك سو بحك تتا سبب ها و عرفت ما فرصت انا هشيت او قبلنا اسي شو كان ستمي اما كا يلا يعني ها قبرت ما جعل يعني جعل وين او خواب بهم كون شينغي بونكا غا يلا حد ابو بي انا جوغو اتورا جوغو سي قالنا ولا ليك هذا جوكولي ترى انا بكفه خلينا كان كش كشمو ما لو شمو شبدا علي وشمو مي قبط بسوي مجوم يا ماشي ها عمل واس حلقه فلاب تمايا انا تمن كان يتموس عمله الى نختي ما يتمن كان يتمين واساسا ما لكن اكشن كذا نام بدلا بفيلنكا نوع كلام كذا من الجبان اكشن يا انا كفايه طيب ركع تمو تلاش كدي بان كود فيلنكا دم بوا بدلي لا بدنا بيا ما دخلين ميا بيا ما هو دخل لينا اني ادي وا اسكو دخل دبال لينا ادا بي ان قنان انا بدن كون قنان اه وري وري مع سوبر وسا يشكر يا هو يا وري كاكام نحلم بدنا قال ادي وبي كان سوق بس انا سوق ما هو وين وا مشو خمس سنين ما شبي ان كان وين ورا ساينو ها وا وا كان وين مرك انا خطر انا مي كسي واتس اوكي ما يا سوق سوق كادي قبدان ويل ان يري وبانت ادنا وا ودي وذقت هاي واح ما كخبن كتاريت ان ايدا قبدان انا وري انا دخمي وري انا دخين وري سرت وصارن وري قبرت انا aka khatar saban kun leeyahay adan nafta ka waxa khatar san kale waxa doontid miya samayn kartaa adiga ha wa samayn kara ma u samayn wa samayn ani khatar san ay baan ku sheegay hadaba waxa dogaata anna inaan xor ay waxan doono aan samaysan karo fiir yahay warka ay qabta kale aan ku shamaan tumaa fiiraan iyo tumaa ay ma ku ma iyo u badan ah hadan baka sibano feeling action kata na bu gidi ha bu action nooc mana kala شو سله دوله طيبه ارباح بيسي بعو ما طلع ارباح ما لو كنت اهن ما حين ارباح ساعه يشكبو انا يشكت انا كره ما يسوى عدوك ما كان تا هيل بس لا تاي هدي له روك ورا هدي له روك روح له بين لو ساعه عن قد مش بدنا نشكي انا كنت على يوم سته مسقول معهم بعلمك ورديه ايه ما حدا ما حدا قال بس استك بلا انت شان ورديه قدر شاده انا خمس ما عاد نو ساعه يشكبو خرشه خوسك واس بدل لي مركان فيلين كلا يا دار فانت ما يتمو مركان ما كان وا وصلوا ورجعن وان نو بركيس اذا الدردو دان اديق وا اني خبيسان اذي ما حشون اسمع اني قول نكاغا اي نك لا يعني اي دور ها اذا اي وعدي خص مين يعني كان اديق الرعد التليفون اي سو درت سوما ما انا واي خيانت انه مقدي اساس انا يو خيانت ما بوسكاس مدي ما يا ما يا ما يا دو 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 تستعمل كان سينو تماي وقران السلام عليه لما لو غاسارا اي ما حدا اي ما حكو غيناك تاذي ميا قفتان سي شرع درا ما يرا الله فيلي كان ما ليفين اه وا وا تومين ام او هورين اذن كتما ما ما لي تومين من كاسا لي فيلي كسويدي انا فاهمي ها اديك عنيك كوما غرا اديك اي اديك ها شيكدا محاو يا دياري انا دياري انا كدمبي ها هي واكنا انا دياري مو اذا رالي كغ نقدي ناك تنن ها او ني كذا هن يعني انه لو باشا الله سعد ما هذا وحن فيني كان رضي يا شيخين قال خلاصات هذا خوف كك غرا استمضان هذيك واي ما هي لي ددك هذا لومينا انا ما يوك كانت الساعه ما ورا سوا عمد اسما تنت ترى سوا شيخ هذا اساس اخر ما شيخ تست وصو ديكت جود هذيك لك وصو دعاي غرا استنا هذيك لي مضان ددان كو دياري سفعني كو غرا هي سو قال ما دعاي نكان كان
dhaawac dad ma joomiyo smashan waa ku tuma dadkan waa yugo hooyin taman qof waa ana kaliya ay tumooyin waa ay tuma ay qabta aawik dadka ha waqtu waa abbo fiir mashan hadaa uu dhar waqtu waa gargal tarasa ay qabta waa ay tumooyin inaan kula hadla ayaan rabaa adiga maxaad samaynaysaa baskar waa ogtaa inuu yahay qof dhib badan hadduu ka waran gabadhayda arooskeeda uu burburiyey maxaan samaynaynaa adiga waxaad raadinaysaa saraswati anna waxaa la dhahaa saraswati barkaash mana laga yaabo aniga barkaash in lala kala fogeeyo qof la kala fogey kartana ma lahan awowga awo iga oysiiyey halkaanna waxaan u imaada aniga inaan nolol farxadle ku noolaado waan ku baryaa marka adigana sida awowgaa oo kale ha iiga oysiinin meeshaan iskaaga tag waad faadisoomaa hadalkayga gabadhaydii weli mas diyaarin miya ade ilaa hadda mas diyaarin miya axsaan ii samay dadka hortoodan hay u ceebeen waa ku baryaa hooyo aniga su-aalaas faraa badan maxaa lii weydiinayaan madaxayga gambaleelahaha hadda holeera ku jira aniga si fiican u sheekaysanaynaa sheekadeena lama dhammaanaan ku dhaha kowdhe hadda qoftii imaadee aanaa ku soo wacaya mar kale saaxib iga qabee adaale rugumgo gurumgu jirtaa barte dharkii araaska xataa way qaadatay gabadhaada banaanka jandule lafkada wax kaleeta maahan sidee ku ogaata adiga aniga hortaagan ayay xog dhahda ilafiyo ee maxaa noogu sheegaysa mar hore maxaa niigu sheegaa gabar kasta waxay jeceshahay ninka ay jeceshahay inay la fakato ama uu gursado marka sidaas darteed ayay ula fakata asaga yaa ani may nii sheegino ninkaas minankaa laga soo bixiyo banaanka alakaan magu dhihino warya see wax wada excuse me adeer sheekada anaa ku sharxayo dadka meeshaan joogaan dhan waa warqad cad waxay diidan yahay aniga inaan guursado dadka dhammaantooda inaad bixisadan doonayaa waryaa aniga waxaan kuu sheegaa been haddiid ii sheegtid geedkaasaan gurba camal kuu taaga ogow waana ku tumaa excuse me geedka asagaaba diidaayo in been la sheego been haddii la sheego wuu luxmaya caleentaa daadanayso caleenta adaadata iyo beenta maxaa isku xiriyshe waa isku xiray aniiyo geedka isku naf ayaanu nahay waa is aroosnay mangalsuudka oo keliya dhimaa ey u kaadi don't worry ana runtiidii sheegaa igdhig iga dhig waa jir jintu adiga maxaa la xanaaqsan tahayna hooyada iga xanaajisay isla cararayna labadeenu xaggee macnaha bambi hadaan aadna ka waran sidee ifahansii intareena raacayna haddaan rabna diyaarada raacayna sidaan labadeena bana laiskugu keen ogaan ani been ma sheegin beed maxaa igu goomasin ii sheega saaxib yalo waan ii tuwaaya an maskiin kong iska ay waxwaay dadmadad masheegaysa caleenta ma ku goynin janduwa ugu talagalay rimuuda lagu gohoyaa bomoyaas horta adiga maxaad u fakaraysaana bambey waa meel weyn haddii aan tagnana aniga disaynkayga ayaan ka shaqaysanayaa adigana dalawarnimadaada ayaad ku shaqaysanaysaa kadibna labadeena waa isla noolaan karnaa nolol heer sare ayaan adeegay yaqi inaad fakartidba looma baahna aniga dahab aan haystaa mogtahay dahabkaana noo gadaano kadib dahabkan lacagtiisa intaysa naga dhammaana ilmaan dhaleena ilmaha sawirkoodana hooye aabba ayaa loo diray sidaas ayaan lacag ku helaynaa marka ha fakirin adiga ta sidaas aama ku noolaan karnaa labadeen sawirka markaan dirna kadib lacagaan helaynaa soo okay ma arrintii Ah!
أبو أكبر يا تكدي يقول ماشي نجوكس لن مجرته تكد معها يعني أهو بحق تكد معها أبو أكبر يا أهل تكد يقول أديك اللي تكد كلي تالي جرا أكتوغا وحلي اسمي جورنال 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 كان انجليز ايه قرن والا كسا لغت كسا دي عبسي ايه دمش تما دبالي وكالي الاخر ديار يا اخي ديار مراعي نكرنا قالوا اهل تنتيقد مع ديار دبع السقع عليه سموقي قلت هاد بلنت اللي يدوك يا هوريان واي جندود در والله ما هي ناس صدر مغضى سؤالك دل سيدة واحد لسه هلو داتك واسو السعودة ناراين ها شان اي طبندق قدود ماشان يقف براقية معقول ما ها جانس كسنا ما هيسب هو معقول ماشان اني فراق نقطان ربا قف شخصي وقف مقدمة دوني ما فهمتين عني قشير مهم ايام ماشان قبانية دات كان وضا ديرا تكده وضا جرى ما فهمتين العتيد ها دي امان توحي قبن كرين محي تريسا العتيد ماشان شير مهم انقول ايه بسسك هلا دياري دولدا وضا شاك دات قف قول ماشو ربا هلق جيو دولدا هق جيسو مسؤولي جرسن انا خال بريقة بين بينك وسقلي مركز سارتينا قبلين لفقتت ورادي محسك ملسي محات هذه ورد يا تاي نايا كف غادي درول خاك مرتين الرعدو كف كركز كف هذا الكأفك هاك الصبح يسكوك هو المركوري وركب بدن هدا جوجون ويسي ما شكو قادة هذا الكأمانتو حكا كينا قبل هذا ايا وحي جعلاتي ندربل كذا سوما لكن سأديك مو حساب تنتهي ناك تاجر أبيض العك فربنا ليه مركي أبتي سكسو وذني سي أديك مركز مخل دنين سوما ما أنت نقلتك إقبال هذا سمينس قلت يدو عركتا كقدم مدرس ما حسستا وقتي قبلا قولي قد كسو كحيسني سأديك وحبا ما أهين وحا ديد الله يرحون أو وحبا يسن أبيضنا بستولد أي وقوق قاتي ما أنت نقلتك أياد بستولد إي قاتي وقتي قاس بستولد أبيض وقوق قاتي يعني قبل اسمج علين مياه أديك قبل هذا الجعشي سيدا دتت أنا قاعد بستولت إيه قالتي مقصح أنت هاي مدرس مزه واتقول خلد أنت هاي إن أنت إيكل سرت أيام دنيا جعلك أنت قبل هذا الجعشي واجعل أضيق أسنع كل جعل كم هين مركو قبل يسوق إلى مناي مثل أي حاجة يسقى عين بس أديك قبل هذا مركو يسوق إلى مني سوا كل جعل أصير قبل يسمك يسوق إلى هنا وأنا عيب صنع لكن أديك كم هاي حاسك غسر صوتي وأيدي أبيد وأبوه أيضا أبي إلا لتي أبيدنا إلا أي حد إذا أي غسل عيا ما أنت صوحة سميني سين دنتي نوكلي أيات في سنين سين واحد سميني سين سيدا أذين فكرة دين أيتها واتكو سحسن أيضا ما أنت واحد سمينا أذين خلط أيات واركتان
maalintaas waxaa samayseen idinka xaggiina hadda ay kii yihiin wax sax ah aniga maanta waxaan samaynayo waa sax balse idinka isku noqda talaabada amaan samaynayo aniga waa ila saxan tahay ninkan maanta bistoolada ii soo qaatay maxaa yeele gabadhiisa ayuu ka naxayaa ninkaasna maalintaas bistoolad wuxuu u qaatay gabadhiisa ayuu ka naxayay ed waa ku baryayaa fadlan aabbaha ayaa kuu baahan guriga u soo laabo middeeda kale maalintaas adigana waa khaldaneed awowana wuu khaldanaa adiga markaad ooynaysay dadkoo dhan xaafadda way arkeen inaad ooynaysay khaladkaa lahayd ayaa wuxuu ahaa aabbaha dib uma soo fiirin waxaad ogaanaysaa aabbaha 25 sano inta aad ka maqneyd keligiisa una iska ooynaya ilaa i maantana wuxuu sugayaa inaad guriga ku soo laabatid laakiinse labadiin farqi ayaa idin dhexeeyo adiga ilaa hadda qaladkaaga ayaad ku taagan tahay isagase qaladkiisa waa uu ka soo noqday wuu qashuucsan yahay qaladkiisana wuu daraysan yahay aabbahay maya walaal aniga waa waalidkee mana la dagaali karay aabbahay aabe aabe waa ku baryaa lahadal abbaayo aniga maxaan sameeyey gabadhayda anigaan gacanteeda ku soo koriyey oon ku soo ka biimaa maanta aniga nin ay guursatay madaxiisaan u dili lahay mayey aabbaaba ma jirta eedo awow weligiis wuxuu noo sheegi jiray wax walboo dhaca kalgacel ayaa wax walba lagu xaliyaa annagana ilaa hadda raadkii kalgacelka ayaan ku taaganahay adigana waxaad ku taagan tahay raadkii naceebka noloshana waa labadaas nooc kalgacel iyo naceeb middeeda kale waad la xasuustaa eedo adiga guriga markaad kasoo tegaysay dhib ayaa dhacay gurigaasna ninkaaga dhaawac yar loo geystay dartiis ayaad ugu soo tagtay aniga ii soo ooy hooyada ayaa meeshaas ku dhimatay oo awoowe gacantiis xabadda ugu fakatay guriga ma ka soo tagay may awoowe ma ka soo fogaada may weli kalgacelkii oo awoowe igu soo koreya ayaan ku noolahay gacantoo igu soo qabsaday halkaa maan tagana isagaa soo gaarsiiyey waad la socotaa hooyada adiga inaan kaa jeclaa oo yaraanteeda si kalgacela aad igu soo korisay waqti walbana adiga aan kuu xiisi jiray marka maanta maanta maxay ku dhacday inaad iga xagga keliga inaad nooga soo fogaatid adiga waxaad u haysatay markaad guriga kasoo tegaysay inaad cidlo tahay ood yatiim aad tahay balse qofka yatiimka ah waa aniga oo hooyla-aan ku dhacday markaan hooyo dhaho aabbe ayaa i imaanaya markaan eedan wacana awowe ayaa i imaanaya meeqa sano khalad yar oo dhacay ayaa maga reerkaaga dhan ku soo tagtay ugu soo fogaatay ma la socotaa 25 sano aad naga maqleed maalin walba raal ahow ayaan ku dhahayna codkeena weliba oo aad u dheer yahay ma ku soo gaari jiray codkeena ma maqleen alxaasil wax haataba adiga haddaad doonto hadda ifasax haddii aad doontana ciqaab imarsii balse hal midii ogolow ii ogolow wiilkaaga inaan ahay adna eedada aad tahay fadlan intaasoo keliya aan kaa raba awoowe arrintiisa aniga xalinayo maskaxdana geli awoowe inuu adiga ku dhala aabbaha yahay wax walbo annaga waa iska ilowna cadaawadda waa iska ilowna wax xumaana kuuma qabno marka adiga cadaawadda iska ilow xumaanta qalbigaaga ka saar waa ku baryayaa fadlan kalgacaylka ayaa nolosha lagu noolaadaa awoowena aad buu kuu jecel yahay ciyaalkiisa qofka ugu horeeya jecelkiisa aad kuu jecel yahay waa adiga ma ogtahay eedo ilaa iyo hadda xaqaaga guriga weli inuu yaalo kursigaad ku fariisanaysay saxanka aad wax ku cunaysay wax walbo adiga aad leedahay sidooda ayay u yaalaan intaas adigaan kugu ixtiraameyna oon ku jecelnahay waxaan sugaynaa inaad noo soo laabatid ee damaca waa ku baryaa aabbeyaa kuu baahan awowaa kuu baahan anagoo dhanaa kuu baahan
kalkaceelka oo haddii ku soo garisa miyaad ilowday may fadlan eedo waa ku baryayaa hadal badan ahaan ma bixiso ifasax ama wiilkaagaan ha ciqaabtaa doontay imarsii fadlan laakiin io ogolow waalidkayga inaad tahay annagu wiilkaagaan ahay please hal mar oo keliya wiilkaygii dheh afkaaga inaan ka maqlaan raba muddo aanan maqlan aabee waa inaan la hadlaa oo telefoon u diraa. Iska daa qofkii asagoo badboodaya kibir la dhacaa waa la qaadi karaa, balse qof farxad la dhacay lama qaadi karee. Barkaash, wiilkan eeda ayaanu ahay. Aniga walaalkayga yar ayaa dhalay. Wiilkay. Anaa bacalaas in horeysa qof yahay. War ninkaas aniga hooyada iisu adeegsada maahane, waxba rajaa kama lahayn aniga. Hooyada ayaa ninku qalqaalinaysa, masana gurigii kuu keenaya. Waxaasa naga dhadhicinaya miya? Waraa naga dhafaday sheekadan. Adinkoo dhana kuwaseen uma cunaaba. Laakiin waxaan i weydiina sababta iisu afduubtaan ii sheegno. Anaa ka dambeeya Baskar, adiga maan ugu soo afduubtine, laakiin sheeka ka dambeeya sheekanaasna aniga aqoon yacni naftirka ijid yaabaay basket waa soo baxdii bagirtaana sawad. Laakiin waxaa ogaayey mahmaa waxaa jirta ninkii bamba ku jiifto oo goyni suwaxdii waa kacaa. Laakiin adi waa qabatay bambadiiya goysi, waxaan rabtaa inaad toosti. Waa qarxay waryaa, ninkaasaa ku ima walu baduuja gabarta iska day. Haddaan kuu sheegaa maryaa hooy, ninkaan gujigiisaa idhi waay banaanka aniga bixiyo inda dhukumi jeeg baan ku wada waa ka tamaliyan qaaday gabadha inagu soo wareeji inaad ero aabe makala buwan kuwi baasalaa sheegaysid bakirtaana igu wen baasalaan ka maarma aniga gabarta ma ka maarmi bamani sheegaa fiiri waxaa la sheegay in filin khatar la duwaynata waa la sheegoyale filinkan filinkii aanaan sameelayn waay ben oo south africani aan ka sameelayn waa la duwaya waxaan ka dambeeyaad waxaad tiri gabarta waa guursaa, ma guursataad ii sheeg. War ma guursa, ma guursatay gabar haddana tan lamaad. Waxaad tiri adiga beesaabeestada maxaa ku qabatay adi la isqurxiyo isgabar camal beentay miyaa taas. Tan kale saddexaad beentama waa isqurxa arooskan diyaara waa inaan guursana aniga ba makuu sheegay khataranga aniga firdhi malas. Tan kale saddexaad ninka waxaad tiri gabarta anaa guursaa haddana usaa guurso aad meesha wadana seerabtaa tan ma siisan karno in muddo aanoo ka shaqaynaya shirkadaada inaad keligaad qof magacaawid taas ma soconayso midna kuu suurtagelayso. Haddaan qofkii madax ugu dhigaaya aniga adii ma iina teli kartid anaana ka dhigaa. Ha iloobina inaan lixdan aan ku leeyahay. Maya malihid labaatan gabadhaad ayaa ku saxiday afartan keliya ayaa ku soo hartay gabadhaadan ilaa hadda sooma socoto mawgid waadi ka waran gabadhaadii lama hayo.
نغير على نقو اموس شركتنا كم من نقضايا ربا عد دعوتك قبط مياه جرتو ماي فيلي كلو لما حدو ما صار نقطي سير افتح هناك